madaxweyne wixii kalaha tusaalada ah iyo hanjabaadba ah abtiyaashaa way ku dhahdeen. Laakiin aan waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddaad ankar jabnaynaa ankar kala jabnay, haddaad naaskiinatada jabnaynaa naaskiina jiidaan jabnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu timid iyo shirkadooda iyo guddida qabanqaabada iyo garabka haweenka ee shirka garxadiis aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaynu halkan talo iyo tusaale aynuga diraynay kuwa madaxweynaha qaranka runtiina. Waxaan anigu leeyahay madaxweyne, wixii kalaha tusaalada ah iyo hanjabaadba ah abtiyaashaa way ku dhahdeen. Laakiin aan waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddaad ankar jabnaynaa ankar kala jabnay, haddaad naaskiinatada jabnaynaa naaskiina jiidaan jabnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sintu wuu yahay.